محدك توبرك شقلها الدولة الصومالية لأن جبل كاتوغدر أيها هذيك حالي هم جرذ برعك وقبتي مناسبة وكل عين يجي كل ذا عصب اللجوس كري محدك سدوا كرنا وحو محدكو هل كاسي كوما مصير تدي جوس الرئيسي محدك شقلها الدولة جبل كاتوغدر دمك ذا وح يجنا هل كاسي شهادوين لقوما مصير أركم إذا مملياش الدوسية ذا جبل كاتوغدر أو توبروس عدي sidoo kale waxa iyaguna halkaasii shahaadooyin lagu gudoonsiiyay baahda caafimaadka ee gobolka Togdheer ugu horeena waxa halkaasii ka hadlay agaasimaha maxadka shaqaalaha dawladda ee gobolada Bari Sekeriya Cabdixakiin Maxamed iyo sidoo kale madaxa waxbarashada ee maxadka shaqaalaha Mustafa Saleeban Baashe qaybta masterta saddex department baan u haynaa waa public policy public financial management iyo disaster risk management and sustainable development oo dhamaantood ku yimi baahi gobolka taala إن أنا أشام عادة كلا بيحن إن شغالها الدولة ده هل كان شو جون دون إنه إنه تيينه سي أديك تيالا ناسيان أديك ده ناقة بنا يان يدوا قوانين ناسيان حفيسية ده ناقة روح بدنادان أديك ده مش إنه دونا إنه ندت كشو جادت كرن أو ديسن أو محو هاي كوكا لا بيسوي حين دون إنه ناقة أديك عن إنه نقدان أيان أدور نهار تم بله واوين شروع ده ما حد ككلي وكور هاي سان أرضي ذلك تا أنت مقالة ده نبرع وعول جوا ضفريه ولا إسكور هيا وأنا كنت أقول إن هاي قاب حديقستا وأنا كنت أقول إن هاي قاب معلن دور الشدة وأنا كنت أقول إن هاي قاب كلاوما ملكورسيس كبحية كان على هاي قولك كل كا قرش أهان بل إنه نهاسو إجنا أرضيدا إسكديوان قلنا يساعدك كبرايفتك قبل كونك هاي حالة دي صدقالة والله سبحانه باهدا قنادة تعالين نبوحنو سدوا كلنا شايف كذا كأنه يجنا المركا دورينا مركا عاوة عطية ضوء عيدا كبدنا أوجد وحين قرشين عدة إسكديوان قلنا سهل كان oo ka dhameysan doonta waxa ay istiwaan gelintoodana sabtida cidii master istiwaan gelsan 20% discount helaan oo macadka hore looga heli jiray waana ka xumaa ardaydii hore ay helin ay hore istiwaan geliyay qolada degree istiwaan gelinaysan 25% ay helaan qaabkan waxu dhignaa uu ka adag yahay waxa ay waa dareemaysan ardayda dhigata saddexdi labadii bilood waxaan dhameynaa saddex koors ardaydayda degree sanad bil walba waxay ku jiraan exam saddex week marka wax dhigtaan week afraad waa exam ardayda iyagoo shaqaalaha dawladda iyagoo shaqaalaha private rashka ku shaqeynaya haddana ardayba u horeysa caa waxaan halka ka abaal marin doonaa idin ilaahay labada class ee accounting and finance iyo public administration ka degree ga dhigta saddex saddexdi arday ay u sareeyay maadaama maxad ku furan yahay dhisida iyo tayeynta shaqaalaha dawladda ee caawa halkan madashan waxa inoo qabsoomaya dhowr activity oo kala duwan ee ugu horeyn sanad dugsiyeedkii cusba 2024-2025 ayaan ku soo bandhigi doonaa kulliyadaha cusub ee maxadka shaqaalaha dawladdu uu bilaabi doono sidoo kale waxa ayna munaasabadan aynu ku soo bandhigi doonaa kuna bixin doonaa shahaadooyin kala duwan maxadku inta badan tababaro bixiya oo siyaasha shaqaalaha dawladda marka shahaadooyin kala duwan baa lagu doonsiin doonaa maamulayaasha gobolka Togdheer oo dhameystay tababar sidoo kale waxa ayna shahaadooyin lagu doonsiin doonaa shaqaalaha bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer ujeedkeenu labada qaybood ayuu daaran yahay een bachelor degree programiska sanadka 4 kulliyadood baa baxaya waa kulliyada loo yaqaan urban management kulliyada looga een public administration iyo accounting and finance yana semesterkan way bixi doonaan semesterkii horena way noo baxayeen sidoo kale qaybta postgraduate ka yana labo department iyo hore u bixi jiray department saddexaadna maxadku soo kordhiyay hore waxa uu bixi jiray public policy iyo public financial management iyagana warbixintooda waynu heli doonaa iyo qaabka kulliyadahaas waxbarashadoodu noqonayso iyana sidoo kale waxa inagu cusub oo semesterkan inoo soo kordhaya kulliyad cusub oo ah disaster risk management and sustainable development dhankooda waxa iyaguna halkaasii ka warramay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin kulliyadaha cusub ay soo kordhisay maxadka shaqaalaha dawladdu qaar ka mid ah aqoonyahanka gobolka Togdheer marka kulliyadan urban management ka dadka ka soo baxaya waxaan ku tilmaamaa inay yihiin dhakhaatiir dhakhaatiir baan ku tilmaamaa beeshanka ama bukaankiisuna wuxuu noqonayaa waa magaaladii oo sidoo qofku ugu baahan yahay caafimaad sidoo biyo ugu baahan yahay sidoo hawo ugu baahan yahay sidoo waxyaabaha kale aasaasiga ugu baahan yahay bay magaaladuna u baahan tahay magaalada biyo u baahan tahay magaalada bilicda u baahan tahay magaalada caafimaad u baahan tahay magaaladii wada u baahan tahay magaaladii wax u baahan tahay waxyaabaha kale aasaasiga laga maarmaanka marka dadka kulliyadahan baranaya waxaan isleeyahay ay ka jawaabi doonaan maadaama reedka aanu sheegnay inta laga magaalo ugu dhacayo bulshadeeduna ay magaalo isugu yimaanayso in caqabadaha magaalooyinka ka jira in la xaliyo oo reebu muxuu uga baahan yahay loo gaabo jiisinka inuu sameeyo
كليتني وي طبعا وي كم يجيب سنتا كليتها كله باهي ده سانا كينتي إلا سوكر ديو باهي بانا كينيس إلا سوكر ديو باهي ده سو قبل كينا كم وغتي أو آه إنا إنه هاي بلشو حاجة شرعية كهدم بلشوين ككلير رسومان أما قبل هذا كله أدليست مركاين أدلو براتوح كوك اللي فيسان حقا غير تقول عشرتهم حفيز كستود دولدين يمد كسوش كذا أدقش حقا غير مرك وغير تين تقول عشرتهم والنفط هذا بلورته هذا حقوق أبسن كرتو ريب رعي كل يد اللي والله قوم مارمل مجاهدين هاي نشوفنه هذا بلك مارمانوت هذا ضروري كل قتة دقيقة روسية تيجي هذا دي مك يسقول كسوة يا دادو يسوي مكان سياسة دنيا عقب ستوا يا هدي هول يرك في راح ستوا قلائد كبير برنتين به بالغوت كل علم واحد صاير ربع عام أمبرن لوج أمبرن وحلاقي يا بقى فيني سويديو أم هاي ديساستر ريسك مانجمنت مركز هربا هذا الصومالي إنه حويا مارين تخطرها أموي مركن لنا أي خطر مركن لنا أي خطر تو إمستن بدل بكيف ما كرتها نلا شورت دم بخطركو ما يعارن تسوما meelo ba khatar ba jirta dad gaad waato riski ba jiro qof ba ciidi karta meel ba ciidi karta gidaar ba ciidi karta riski ba taala hadii roobdo dadka yimaada riski bay keenayaan waxay keenayaan khatar bay keenayaan muhiimada uu leeyahay ama qaabka uu ku caawinayo waxa kaliya ku soo qaataan khatar mar hadii khatar bal amaareenayo dhinac ka soo geli karaan macnaheedu weeyaan qaar kamida ardayda dhigta maxadka ayaa iyaguna halkaas ka hadlay waxa kamida korasada muhiimka lagu dhigto globalization and comparative of public policy oo ah bal siyaasadahan maadaama ay ku taxluuqaan meelo kala duwan sida dhanka caafimaadka waxbarashada deegaanka horumarinta kaabayaasha in guud ahaan dunida lala sheer garayn karo kuwan ku guuleysanay si la nooga qaato inaguna aan soo qaadan karno kuwa dunida iyo wadamada jaarka ah ay ku guuleysteen si aan iyagana wax uga qaadano baxdku wuxuu taagan yahay sida caadiga in uu dadka maxal ahaay gobolada bari ama dhamaan Soomaaliland oo dhan meel kasto ay joogan ba in dadkii loo carbiyo wax loo yaqaan maxal ahaay loo train gareeyo in ay noqdaan dad u adeega wax loo yaqaan bulshadood masuuliyiinta kala duwan ee ka soo qayb gashay madashan ayaa bogaadiyay maxadka shaqalaha dawladda ee gobolka Togdheer maxadka hoggaamiyihiisa agaasimihiisa bahweynta shaqalaha kala duwan guulihii ay gaareen sanadkii u dambeeyay ee macadku u jiro runtii aan marxaati ugu ahay halkay ka bilaabeen iyo halkay soo gaarsiyeenba aad iyo aad baan runtii ugu mahadcelinayaa ardayda mar labaad oo aan hambalyeynayna dadaalka macadkana oo hambalyeynayna waxaan kala hambalyeynayna in macadku uu soo koobay koorsadii faraabadna postgraduate undergraduate ay labaduba koobay inay yihiin afar koors iyo afar koors ummaduhu waxay ku tartamaan waa aqoon waxa lagu kala dheereeyana waa aqoon waxaan markaa baraarujinayaa ugu baaqayaa ku adkaynaya dhamaan bulshada gobolka Togdheer iyo gobolada Bariba inay ka faa'iideystaan aqoonta maxadka tababarka Shakir Cabdiraxmaan Axmed تلفزيون كساب برو ما شاء الله سودو هذا لجانكات شركة التلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قولهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها إيا أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريقاقا حفيزكاقا إيا قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبر كقابن 121